السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقالي إيه كسو دبادة كانال كفاضو ما هاس ما شاء الله. ما أنتو حانوسو دياري إشاك شيء أنيق إعاويي إن ضد بضن إشاك حنون كاسد أني أو إعاويي إشاك ضد بضن وخبنا أنكو أركي وحتى مركي إسهوقايان لقياب إنو مخاركو دقيك إماضو وصفي عنسكو هوقايو كالي إن كنينيغان واي كنينيغان هاوس أرتس كالغوما قدو لكن waxaa lagu gadaa daruqistiyaasha lagu gadaa ee berfelin berfelin aan dhahaa insha Allah kaniiniga magaciis waa qaybta skoro waaye aqurneysa 21 xaba ku jirta oo kaniini ah ee maasha Allah kaniiniga wuxuu u fiican yahay qafkii allergy qaba kaniiniga allergy lagu talagalay qaf ala qafkii korku cuncunayo oo isticmaali kara ee ilmaha waxa ka isticmaali kara cunugii 12 sano jiro oo isticmaali kara 12 sano hadoo ka yar yahay cunuga oo 6 sano camal jiro kaniiniga laba sago leeyahay xagtin oo leeyahay harijin oo leeyahay waa kala jibinaysa jaba siinaysa cunuga 6 sano 7 sano hadoo jiro iyo jaba mar walba siinaysa ujeedo amareena qaali waaye laakin isheek in qaali saas inama aan normal waaye laakin isheeke in wax qabadkiisa wax kasta ka muhiimsan wax tarkiisa si degdeg ah ku dareemaysa kaniin dhinaciisa kale waa kaasa waa ujeeda umaleena ya maasha allah tabaarakallah cuncunka 3 daqiiqo gudihiisu kaaga saara cuncunkii wixii ku wareerinayay ani waxaan qabaa allergy qabaa cilaan madoobeysa aan saarta allergy ku qabaa mar walba igu kacaa mar walba iga reesanaa mar walba igu soo kacaa house artist kana aada ugu silcayo isheg dhowr jeer u aaday wax way ku soo siinayaan laakin sida oo kan cuncunka kaaga soo saaro oo kaaga saaro kaaga istaajinayo ma kaaga istaajinayo isheg cleaning house artist oo ku soo siinayo marka maasha Allah aada uga helay een isheeg een gacmaha iyo isheeg lugaha iyo wajiga meel kasta korkaada kamid ah dushii meel kasta ee korkaada ku cuncunayo hal xabo kaniinigaana la qaysaa 3 daqiiqo kadib cuncunku ka dhamaana ee waxa kale oo isheeg een kaniinigaan waxa la gadaa halkan baakad 2 strip bisa ku jirta Soomaaliyeen 21 xabo ku jirta adoo is wareerina waa kan inta ku qoran tahay 21 xabo ka ee ka tablet ku jiro ee isheeg 21 xabo oo kaniini ku jiro marka waxa suubineysa isheeg een waxaan la gadaa 12 euro waa fahantay amaleena 12 euro la gadaa hal strip hada soo gadatid wax yar ku soo siinayaan laakiin hada baakada dhanka gadatay 21 xabo ah isheeg waxa ku soo heleysa isheeg 21 xabo 12 euro ku soo heleysa hada laakiin hal strip bisa ka gadana dhahdid halkan strip waxa bisa ku jirto isheeg een 7 xabo ku jirto soo amaleenaayo ha 7 xabo 6 euro ka soo siinayaan marka 7 xabo inta 6 euro laga soo siin lahayd 6 euro kala ku darsanaysa 12 xabo oo ku soo helaysa isheek oo kaniinigan ah cuncunka dhanna wuu ka istaagaa marka mar walba marka cuncunka dareentid aa isheek hal xabo liqaysa cuncunka ina inoo cuncunka ku deey hada aragtid haba cuninbo ee sidoo kale inta ilmaha isheek 12 jir cuni kara xabad hal xabo ka sii kartaa 12 jir hadoo ka yar yahay cunugaada oo yahay 6 jir ilaa 7 jir ilaa wixii sii koray hadoo yahay ee jaba siinaysa adi ma fahantay umaleena marka saas waaye in qof kasta qofkii cuncun qabo ha ka faa'iideysto dad badan oo cuncun qabo oo haddana marka oraxda oraxeedka iyo marka la gaar aad korko uu cuncunayaa jiro oo cinjaha si fiic isugu hoqaayo in ka faa'iideysta kaniinigan waa ujeedin magaciisa fartan gududuna kor ku qoran waaye si fiican uga faa'iideysta daruqistaana kasoo gada house arts kada u geysid ee ku soo siinaya kliniga anima hayo kulaado ku caabi horo meeshu kaaga caabi horo u raasa lagu soo dhaha marka yani dukaamada uu kasoo gadatay yani hor uga raasa camal lagu dhaha marka waa kaasa asxaabe intaas idin soo ogeysiinay waxa laga yaabaa dadka yani afku wax uga sheegtay dadku ku wada gaarsiin kartid laakiin hadaa ii sheeg oo fiido yar ugu duubtid YouTube ku soo dhex dhigtid dadku way ka faa'iideysanayaan marka waa kaasa asxaabe ka faa'iideys ilmaha yar yar kama la sii karaa maayo kaniiniga ilmaha yar yar iska ma lagu tala galin ilmaha waxaa la sii karaa 12 jir ugu weyn 12 jir hadoo yar iyo 7 jir 8 jir iyo meelahaas oo yahay waxa siinaysa isheeg jaba siinaysa jaba siinaysa isla markuu ka istaaga hada cunugay markuu cuncunka qabto cuncun cunugay ma qabi jirin laakiin ayaantaana oo wuxuu aad hada darab meesha la dhahayo oo aad duur duur oo wax lagu soo dhidhisaayo waxyaabaha soo aad allergy ka soo qaade ee kaniinigaana jabka si cuncunka hadoo qabto waa si dhan is dhexgala wa qeelina oo ah halbi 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 ku dhaahi halbi ku dhahan faante gabal kan markaasi soo bii u dhibto jabka siisana soo sax kadib uu ka fariisana ciyaaro gala
وفانت أمانة تلو بجير وانا عنو جيجا اقوين عرضك ايه مارك اصحابي واكا سايه يشاك كفا اذا استا هذا ربتد نام مقع سفي عن اخرى تد ان تلف فيديو ستوري كل جنيسا مقع اسكورة بس او باهان تاخوريسا وي خصوصينا يعني اشاك دروغي استيالك لو قضاء وأولاشين فاضو مهاسو واحك استوالا في عنادو ايضا واح اصوات ترو اذين لسوس عسينيسو وهذا اذين لهيسو لايك ده شير ده سبسكرايب ده في امان الله.